halkani waa tar t v daawade ku soo dhowaada barnaamijkeennii waxwayddiin ogaalka sheegne qodobada wariya wacaalan idikahayno carreedeg wax ugu doorroon suudan oo dadkeeda uga dayrisay sii joogitaanka addisababa midowga afrika oo lagu canaantay aqoonsila'aanta somalilan urur goboleedka igad oo u ballamay shir noociisu yahay bahal higlo booland iyo belaruusiya oo la ysaga carra qaaday hindiya oo caw ay fidisay loogu soo fadhiisan waayey taariibayaal ka soo kaba iladay daanbari oo yurub la baacsanayo kufsi aan loo aabbayeelin siddeed jir ilaa siddeetan jir oo ka dhacay etobiya iyo wararkii gardawiiska ah ee caawa iyo caalamka wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu dahaynaha ku soo dhowaada barnaamijkeena goboose siisay oo ka mid ah weriyayaasha dalka itoobiya ayaa ka hadlay dagaalka waqooyiga wuxuuna sheegay inay t blf qabsatay majate oo ka tirsan waqooyiga gobolka shaawa wuxuu sheegay inuu ilaa hadda la amakaagsan yahay sababta keentay in askar aan gaadhin lix boqol oo qof marya calasna u badani ay la wareegaan deegaanka majate kuwaasoo misane ku wajahanadisababa goboose oo arrimahan ka hadlaya waxa uu yidhi xog qaldan marka bulshada la siiyo go'aamo qaldan ayaa laga qaadan karaa waa inaan waxa jira u sheegno oo runta qaadanno deegaanka kemise weli t blf ayaa gacanta ku haysa waxay u soo dhaafeen dhanka waqooyiga gobolka shaawa wuxuu sheegay isagoo hadalkaa sii wataa weriyahani inay t b lf qabsadeen bogcado muhiima oo kale ah majate ansokiya gamsiya iyo karakore intaa wuxuu ku daray inay dagaal kula wareegeen aagagani iyaga oo sidoo kalena ka weecday buu yidhi jahadii ay ku socdeen wuxuu sheegay inay isu xulubeen dhinaca buuraha maadaama ay ka leexdeen bannaanka iyo meelaha bannaan wuxuu sheegay inay hadda u muuqdaan xogagga tigree qaar daallan oo aan dagaal hidin karayn wuxuu sheegay inaanay xataa qaarkood huba haysan iyada oo ay waqooyiga gobolka shaawa geeyeen buu yidhi askar aan gaadhayn lix boqol oo ka dagaalamaysa wuxuu sheegay inay hadda ku soo wajahan yihin iyaga oo luudaya dhinacaadii sababa balse waxaan la yaabay buu yidhi in dowladda itoobiya ay waxba ka qaban weydey docda kale hay-adda xuquuqda dadka carre edeg ee afka qalaad lagu dhaho amnesty international ayaa dhayda ka caddaysay falal kufsi iyo dhaca oo ay gaarayucuunta tigree ka geysteen gobolka waqooyig ee gobolka shaawa xukuumadda taagta daran ee suudaan ayaa iyaduna la soo golo joogsatay in wixii dad ka jooga addisababa ay isaga soo yaacaan intay goorigoor tahay ergeyga maraykanka u jooga addisababa ayaa isaguna la sheegay inuu ladi waayey tiyo uu diidey jiif iyo joogba mar wuxuu la kulmayaa t b lf marna abiy axmed isagoo u witiigiyey sidoo kale magaalada nairobi halkaasoo uu kula kulmay huura kenyaata si uu wax uga taarto waanwaan laga dhex wado labada col ee isku baareeganaya etoobiya hay-adda xuquuqda dadka care edeeg oo soo saartay iyaduna in haweenka tigree lagaga dhigay waraabo waahaley warbixinta oo ku dhoweyd boqol baal oo ay soo faygartay hay-adda arrimaha aadanaha u dooda n ayaa lagu sheegay inay gaaraayucuunta tigree gees iyo gafuureen sidoo kalena ay galma dawliisa kula kaceen duulka ay dhowaan ka golronaadeenee etobiya waxay warbixintu sheegtay inaan loo kala aabba yeelin abaydin candhabuur foodley sindheer gashaantii gamboolay soddox iyo xataa sirqo waxay xogtu sheegtay in la qaawiyey lix jir ilaa siddeetan jir dumarkii halkaas ku uunaa iyadoo la sheegay in dumarkii ku mintiday hugooda sidoo kalena laga soo tigsiin waayey inay maryaha dhigtaan soodh iyo amley lagu ogolaysiiyey docda kale waxay warbixintu intaa raacisay in looga dhaartay goobo ay isku dhayaan gebi ahaanba haweenkii laga hinaabsaday ama laga mooraystay iyadoo taa ku tilmaantay nasiibxumo iyo wax laga yaxyaxo waxay warbixintu sheegtay in halkaa dumar badan ay ka qaadeen xanuunada waxdila sida aidiska iyo joonis cadka aan maaraha loo helin waxay sheegtay inay dabagoosad yihiin daawooyinkii dhaymihii iyo weliba wixii nafta lagu qaban jiray warbixinta oo ahayd mid xuuraankeeda la uruurinayay teer iyo bishii juunee gugan ayaa lagu faambiyey arrimo door ah oo hursanaa waxa kale oo wax lagu tilmaamo warbixintan ay sheegtay in shaqaale ka tirsan qaramada midoobey dalka laga deebiyey iyadoo aan loo cuskan wax buuran oo maanku qaadan karo ciyoon ayay ahayd kolkii qaramada midoobay soo saartay warbixin argagaxleh oo xambaarsanayd qayladhaan ku fool leh sida kabtafeygeeda loogaga taagan yahay xuquuqda dadka gobolka tigre eebirta iyo baaruuda loogu daabay dawladda oramka abii axmed eeuu hogaamiyo ayaan weli iyadu ka dimjaaqay fadeexaddan cawo noolba ka soo jirfanaysa carreeedag ee ku wajahan ina etoobiya noqotay iilkii nolosha iyaduna dawladda taxdhigta bariga reeraha midoobeee yurub waa boolane ayaa seerimadeeda ka weetaysay inay qoob soo geliyaan dad suuda lahaa oo u soo qaynsaartay inay si xooga ku dhaafaan soohdin dalkaasi la wadaago dalka ooduu kala rogan tahay ee belaruusiya boqolaal kun qof ayaa sida la wariyey ka soo hangagaaray dalalka saboolka ah ee daambari iyagoo beegsanaya qaaradda ilaahay barakeeye ee yurub wasiirka gaashaandhigga ee dalka boland ayaa maanta warfidiyaenka u sheegay in habeenkii xalay ahaa aanay ciidanku heegan ka galeen soohdinta kuwaasoo aan laba indhood isu keenin kadib markii boqolaal qof oo sunsumaya maageen inay xoog ku soo daafadeeyaan qaydka sida ba'an dabka loogu ilaaliyo wuxuu sheegay in fadhiga laga kiciyey oo la hawlgeliya ku dhowaad toban kun oo askari oo dab ku jeeniqaaran si ay u caabiyaan duulka deedamaya oo isasoo maqiiqay wuxuu wasiirku intaasi ku biiriyey in shookiga iyo alanbaqa loo diray tilo tahriibayaal ahaa kuwaasoo isku dayey inay dalooshadaan taarka sida daran gaadhka looga hayo dawladda booland ayaa dhiggeeda belaruusiya dusha u saartay inay iyadu soo tilmaamayso dadkan aan dhegta laqabto lahayn ee tacabirdoonka iyaguna midowda yurub madax ka mid a oo dibinjaaqay ayaa ku goodiyey in belaruusiya lagu sii giijin doono dabarka cunaqabataynta ee saaran haddii aanay shanta farood kala bixin duulka saqaafaynaya ee ay soo hegayso midowda yurub ayaa si gaara u tilmaansaday kudhowaad soddon qof oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi oo dhallada loo saaray inuu yahay nin bowlado iyo dhexdaloolo sida magafaha uga qaata dadka taariibayaasha xiisadda dadkan tacaabiraya ayaa in dhowaalaba ka taagnayd qaaradda yurub taasoo ka mid ah arrimihii ugu murugsanaa ee soo kubaareeyey qaaraddan teedii cuslaysay sidoo kale bariga yurub ayaa ahaa toobiyo aan qodax lahayn oo dadka tacaabirka ahay uga sii tallaabi jireen dhanka yurub taqoyan ugu dambayn daawade maalintii shalay ayay ahayd kolkii uu gariigu dib u soo cayntaariyey dad doonayey inay dalkaasi foodda geliyaan ugana sii hayaamaan dhanka qaaradda dhaldhalaalka le wararka kale aanu diihaynu waxaa ka mid a dalalka ay hindiya noqdeen col daahiigo ee shiinaha iyo bakistaan ayaa diidmo qayaxaan kaga warceliyey aw ay soo fidisay dowladda hindiya oo daaranaydka qaybgalka shir looga xaajoon lahaa xaalka waayahan badsamada heehaabay ee dalka afghanistan shirkani oo maanta gugashiisa lagu dooyeystay oo ka dhacayay magaalada caasimadda ahee neyw delhi ayaanay gebi ahaanba ka soo horwareegin waddamada afghanistan iyo shiinaha iyagoo sida la sheegay labadaas dal ku tilmaantay in hindiya faduul ay ku tahay inay gasho xaajada afghanistan maadaama aanay waxba uga cabbin waxaa kale oo aan shirkaa ka soo qaybgelin dalka arrinkiisu badka yaallo ee afghanistan oo haatanay dabaabaan duurgaleenkii hore ee daalibaan mas-uuliyiinta hindiya oo kadib injaaqay wuxuu shirku ku saabsan yahay ayaa bitiyey in aanu ahayn shir xasaradeed balse uu yahay shir lagu goofaadhin lahaa xaalka waayahan laga deyrinaya ee dalka afghanistan waxay sidoo kale hindiya nasiib xumo ku tilmaantay maqnaashaha kulankan ee diigaayada shiinaha iyo jamhuuriyadda islaamiga ah ee iraan oo iyagu ka dhabacday gogosha waxaa kale oo hindiya ay sheegtay in sababta ay u soo casuumi weyday dalka afghanistan ee arrinkiisa la rorogaya ay tahay inaan loo arag oo loo aqoonsan dawladda wadaaddadu dembaabaan ee daalibaan oo weli aanay duulka carreedeg si buuxda madaxa ugu sii deyn hindiya ayaa daalibaan u aragtaa bilo kale oo ku soo biirtay daambari iyadoo weliba danniyaysa in daalibaan garab u tahay dawladaha shiinaha iyo bakistaan oo hinduuska aanay iskusan bannaanayn docda kale hindiya ayaa ka warwar qabtay in daalibaan dabka u dhiibta muslimiinta dhulka hindiya muraqa ku haysato ee kashmiir hindida ayaa cudud iyo cuudba taaran jirtay dowladdii afka goosatay ee afghanistan oo ay u arkaysay mid uga ilka qabow daalibaanta duubka xidhan dhowaan ayay ahayd markii shirar xaalka afghanistan lagaga tashanaya lagu qabtay waddamada eraan iyo ruushka taas oo ay goobta iska soo xaadiriyeen reeraha maanta diiday inay ku fadhiistaan cawdan la dhigay niyu delhi dhinaca soomaaliya sida uu ku tiraabay wasiirka umuuraha dibadda ee soomaaliya maxamed cabdirasaaq urur goboleedka ay ku midaysan yihiin dalalka ooddii u kala rogan tahay ee darisudaagta lana dhaho igad ayaa shan iyo tobanka bishan aynu dhex qaadayno ku ballansan shir laisugu qoor laabi doono magaalada kambala ee dalka yuganda shirka ayuu wasiirku tibaaxay in lagaga xaajoon doono xaalka aan fiicaen ee ka hulaaqaya dalalka etobiya iyo dowladda dhowaan saajinadu maroorsadeen ee suudan waxaa la sheegay in la soo golo joojin doono nimanka isku muqlaysan docda suudaan iyo dhanka etobiya taasoo looga golleeyahay in la damiyo digada hulaaqaysa wasiirka ayaa sheegay inuu madaxyo weyn tahay shirkaa ka qaybgelaya ka mid noqon doono madaxweynaha milowgiisu idlaaday ee farmaajo oo waayahan aan wax areede ka higle daymoon maadaama isagaba gudaha dabkaga ooganaa wasiirka ayaa sheegay inay wax lagu tooqo tahay in soomaaliya oo soddon sanno iyo dheeraad ahayd bukaan sariir saaran oo loo taliyo hadda ay dermada fadhiisan doonto iyadoo o aan ahayn bukaan labaananayo balse ta ay tahay mid ka mida guurtida ruugcadaaga ee ka hawlgeli doono jidbixinta xaalka murugsanee etoobiya iyo suudan geesta kale wuxuu wasiirku carrabaabay inay midowda afrika waayahan kala xaajoonayaan sidii soomaaliya looga deebin lahaa gafuur culusta amisom oo ah ciidan laga soo jaabajaabeeyey duulka afrika oo aan hadda sida loo og yahay biid taaran soomaaliya shirka loo ballansan yahay bartamaha bishan ee igad ayaa la hihaadin karin inuu wax ka tari doono belelka ka qiiqaabaya waddamada suudan iyo etoobiya maadaama oo shilarkii hore ae igad qabatay uu iska ahaa bahal higlo waxna isuma sheegto afqanmuudna lama kala tagto ugu dambayntii daawadee maxadka cilmi baadhista mareykanka ee heritage ayaa u soo jeediyey midowda afrika inay ku soo dhowaadaan aqoonsii buuxa oo ay siiyaan somalilan in dhowaalaba waxaad la socotaan in reeraha maraykan lagu soo fanah siiyey somalilan iyago oo marba raabaraaba u soo tebinaya dan aan hore loo ogeyn oo ay ka leeyihiin jamhuuriyadda aan dunida laga aqoonsanayn ee somalilan wuxuu soo jeediyey in lix iyo toban guu horteed xog loo soo gudbiyey midowda afrika uu dhegta ka huwaday balse hadda looga fadhiyo inuu qaato go'aan lagu kala goynayo hargaysa iyo muqdisho wuxuu sheegay in marka midowda afrika uu tallaabadan qaado ay jimciyadda guud ee dadyooga isu tegeyna iskaba raacin doonaan inta xaalxaalka waxaa la soo jeediyey inuu midowda afrika ka qaato qadiyadda somalilan afar qodob oo kale ah in dowladda federaalk soomaaliya la siiyo xilli habboon oo ay igu diyaargarowdo wadahadallada labageesoodka oo uu midowda afrika garwadeen ka yahay kaasoo looga hadli doono arrinta jamhuuriyadda iskeeda isu magacowda ee somalilan in la sameeyo lana yagleelo guddi ko ka kooban midowda afrika oo qadiyadda somalilan lagu barayo dalalka kale ee ka qaaradda afrika in dib boodhka looga jafo wada hadalla u dhexeeye somalilan iyo soomaaliya kaasoo salka ku haya in loo wada faadhumaysto si niyad wanaag lehna balse aan waxba laysu reeban iyo qodobka ugu dambeeya oo ah haddiiba ay dhiciyaan wadaxaajoodka labada dal uu midowda afrika soo gudbiyo cidda mas-uulka ka ah burburka isuqoorlaabka si looga sii gudbo wixii dani ka wadi weydo maadaama baa la yidhi inta badan ay kulammada hargaysa iyo muqdisho ka socon waayaan docda koonfureed intaa warranay waxaannu ku darna moogyin wax waydiin ogaal ka sheegneh waa maxamed aadan dirir tan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante suubiye many egascenj ugu soo hagaag sariifka adeegga lacagta daramaysan ee saadiyaidahab sariiflahan baxe samada mare sida sagaalka roob dhulka wada sime ee soomaali idin lagu wada socdaa ma ka suubiya sariiflaha tegeee siduu yahay daruuseer ma weydo dirir ama saba xareed ama geeda sirow sabadii ka baxay lagu guuray subax makasuubiya rabbow sara u qaad waa mid lagu socde haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay ka ulah curaagato lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u daqaqamin fadlan taabo xidig saddex shan saddex afar afar xidig qadarka lacageed afar gees sarriifka lacagtaada ee kaadhka ii dahab waxaad taabanaysaa haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto فلان واحد حدق هل ابر سقال حدق ابر افر صدح ابر صدح حدق قدرك العقيد يا فرقيس سوبيا